kulan aragti maqal haboon daawadee meelkasto dunida aad ka joogto halkani waa dalmar kusoo dhawaada wararkeena xilligan qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doonto annaguna aan idila wadaagi doono waxaa kamid a dowlada ingiriiska oo soomaaliya uga digtay arrimaha quseyo deegaanada soomalilan xili xiisada labada dhinaac cirka iskusii shareertay haddaba diblomaasiyiin waaweyn oo u dhashay ingiriiska oo soo saaray digniino quseyo dowlada soomaaliya haddaba waxaan daawada kuusoo gudbinayaa

soo dhawaada daawadayaal adyaala raalika qodobadaas iy qodobada kale ee soo kordha ayad ku daawan doonta wararkeena kusoo biir bogeena youtub cansubrbesaal muuqaalaasheergare wlibagaarsi daawadayaal iyo saaxiibo kale oad kumaadsantaay inaad qayb ka tahay kuwa joogtada halka aan ugu xian hanay loobin aragtidaada markana dowlada ingiriiska oo kamid a caawiyaasha dunida ee somalilan sida aadka u garabtaagan ayaa la tilmaamay inay si gaara uga digtay arimo mudooyinkan ugu dambeeyey dowlada federaalk soomaaliya ay ku hawlantahay kuwaas oo ku foorara dhinaca jamhuuriyada soomalilan

wararka ayaa sidoo kale intan ku daray in dowlada ingiriisku si aada ay u daneysay arrimaha somalilan isla markaana ay sheegtay in ay ka xun tahay dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo dawlada federaalka soomaaliya muddooyinkan ugu dambeeya ay wado oo kuwaasoo saameynaya dadka reer soomalilan iyo deegaanadooda waxaana la sheegay in dhaqdhaqaaqaasi uu yahay mid aan suurogelahaynin ilowaraedyada ayaa sidoo kale waxay intan ku darayaan in soomaaliya loo tilmaamay in somalilan aan la dooneynin in ay markaasi u adeegsato waxyaabo kala duwan sidaa dowladda ingiriisku ay sheegtay waxaana la tilmaamay in dhaqdhaqaaqa dowlada soomaaliya ee dhinaca somalilan hadda uu yahay mid siyaabo kala duwan qalqal uu uga muuqdo ingiriisku waxa uu si dhaba ula safan yahay jamhuuriyadda somalilan sidoo kalena tallaabooyinka soomaaliya xilligan ay qaadaysa ee dhinaca somalilan waxaa lagu tilmaami karaa inay yihiin kuwo aan wanaagsaneyn ama aan mudnayn يسد كده شيء قبل كي يرغب غاق <applause> هشيس كسمالي لأن يثوبيا أي مسؤول كان سريع كتير سند ولد إنجليز كجارة هن حفيز كريز الوزاره سو هذا القضية وحنوت المهمي سمالي لأن قاتي الدور يكالن أي أركتيهان واركي سين قرني مدي دي جريتان كده ومدي دو كعو نيو بس هو قدام أنتي tallaabooyinka somalilan xilligan ay qaadaysa ayuu sheegay in aanay hami ahaan ku jirin wakhtiyo aada u fogfog sidaa daraadeed hadda ay u muuqatay in somaliland ay ka faa-iideysanaysa jaaniska iyo fursadaha kala duwan ay heshay in badan oo kamid ah bulshada ayaa si aada uga dharagsan haqdhaqaaqa arrimahan iyo waxyaabaha kusoo kordhaya waxaana muuqanayain dadaallo kala duwani ay maqan yihiin kuwaasoo suuragal ka dhigaya waxyaabaha waqhti xaadirkani jiraa dawladda somalilan waxay garab istaag ballaadhan ka helaysaa dowladda wadanka ingiriiska iyo dowlado kale oo ka mid a kuwa adduunka waxaana muuqanaya in tallaabooyinka loo dhexmarayo dhinacyadani keliya in ay yihiin qeybo badan oo kamid a kuwo garanaya iyo kuwo kale lama oga sida ay noqon doonaan xaaladu balse wararkii ugu dambeeyey ee xilligan la helaya ayaa waxaay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqyada soconaya ay yihiin a kuwo markaasi wax badan isbedelaya somalilan waxay u diyaar garoobeysaa in ay qaadato go-aankeeda la xidhiidha goon iisu taagga iyo raadinta qadiyadeeda balse soomaaliya waxa ay qaadeysaa markan duulaano cad oo qaawan kuwaas oo lagu qaadayo somalilan iyo deegaankeeda heshiiskii safgarad ee dhexmara somalilan iyo etoobiya waxa uu noqday mid saameyn dhaliyey ingiriisku waxa uu dhinacaasi kula taliyey in wadahadal laga gala islamarkaana miiska wadahadalka lagu xalliyo maadaama sii buunbuuninta xiisada gobolku ay abuuri karto cabuurnaan siyaasadeed iyo in dawiyada labada dhinacba noqdaan kuwo colaadeed

a muujinayso maadaama ay yihiin kuwo aan aada loogu bogin isla wararka deegaanada soomalilan ayaan ku guda jirnaaya dhinaca kalena madaxweynaha jamhuuriyadda soomalilan mudane muuse biixi cabdi ayaa qorsheynaya ama oo qorsheeyay oo magaalada hargeysa ka wado kulamo adag oo markaasi halkaasi ka dhacaya arrimo la xidhiidha kilaafka doorashooyinka iyo sugitaanka ago-aankiisa ugu dambeeya ee la xidhiidhay xeerka doorashooyinka ayaa xilligan soconaya

madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse bixi cabdi ayaa tilmaamay in qabsoomidda doorashooyinka deegaanada somaliland tahay mid wakhtigeeda a ku dhacayso islamarkaana aanay jirin walaac dambe oo dadka reer somaliland ay qabi karaan waxaana uu tilmaamay in muhiimada ugu weyn ee waqti xaadirkani ay tahay in keliya laisku fahmo xaalada hada taagan iyo sidaay waxyihiin sidaadaraadeedna waxau madaxweynaha somalilan bi dhaamiyey in talaabo walbo qaranku dhankeeda uu qaada ay noqonayso mid guudle inta badan dadkadheergaradkaiyo siyaasiyinta rer somalilan ayuu doonay inuu kala hadla xaalada wadanku xiligan uu ku jiro talaabooyinka ay mudantahay in la qaada dhanka milatariga iyo ciidanka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada ka soconay gobolka sool madaenaya waaodayaasaiaa salaadiinta reer somalilan ee guud ahaan dhinacyada kala duwanah ku tilmaamay inay yihiin kuwo u baahan qurxin iyo waxyaabo fara badan sidaa daraadeedna waxaa la tilmaamay in arimahaasi yihiin kuwo markaasi lagu doonayo in lagu jexjeexo xaalada qurxinta siyaasadeed loo sameynayo dhinacyada doorashooyinka deegaanada somalilan ee uu dhex yaalo uloolanka kursiga madaxtinimaha iyuu madaxweyne biixi tilmaamay inay tahay mid la joogo waqtigeeda xeerka doorashada hadii uu ka soo baxo xafiiskiisa islamarkaana ansax u noqdo somalilan waxay doorasho u dhaqaaqi doonaan bisha november ee sanadkan dhammaadkiisa waxaana muuqanaya in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin kuwa aada u kooban taasoo ka dhigaysa in guud ahaanba isbeddel uu ku yimiy dhinaacigadaada lama oga sida ay xaaladuhu noqon doonaan balse mucaradka reer somaliland ayaa aada ugu dhegtaagaya go-aanada ugu dambeeya ee kasoo baxaya wadahadalka madaxweyne biixi uu la yeeshay xumraan sidoo kalena waxay sugayaan aragti ahaan iyo fikir ahaanba waxyaabahaa oo kordhi kara maadaama in badan oo kamid a xeerka si aad loogu celceliyo islamarkaan ay jiri karaan waxyaabo kale oo soo baxaya kahor inta aynan noqonin ama aynan bixin in badan oo kamid ah dadka arrimaha somalilan aadka u undhendheeya ayaa tilmaamay in haddii madaxweyne biixi uu qaadi waaye arrimo la xidhiidha horusocodsiinta doorashada iyo ansixinta sharcigan uu qaadi doono ceeb iyo fadeexad cusub taasoo dhibaato ku noqonaysa hogaamintiisa deegaanada puntland deegaanada somalilan iyo subcadda qarannimada ee uu hayo doorashooyinka mudanayaasha markaasi ururada siyaasada iyo madaxweynaha ee isku sidkan waxay noqonayaan sanadka labada kun afar iyo labaatan dabayaaqadiisa kuwo ka qabsooma deegaanada somalilan waxaana soo abjarmi doono wax kasta oo la xidhiidhay hadalhaynta arimaha waqtiga iyo waayaha fogba dhex taagneyd si kastaba noqotee somalilan dhowaanayay kasoo gudubtay marxaladaad u adag taasoo cabsi iyo walwal badan abuurtay balse hadda waxaa muuqanaya injow ugu yahay mid nabdoon marka la eego guud ahaana daawada wararkii dal mara xilligan way nagayntaase fadlan kusoo biirbogeyna youtube oo janalka subskribedhefaraga malaalka la eg saar muuqaalada sheergareey oo gaarsi daawadayaal iyo asxaab kale nabadgeliya mar kale intaynu ku kulmayno